بسم الله الرحمن الرحيم. وانا قدر محمد ابراهيم وكنا لدقمة دوبلة عبر حدودية كينيا وحان ماشان كسو دوينا عما هنبالي عن قدر ايا تي فيقا اي هادو كسو بيري عالم كورن الا داها وامو تي في مقا عاسنا وحاوا مقا عنا سي خاصة انو تاوانا دانا ديغانكا دوبلة اقا افمدو حالينا هاي السود دو هذا شغالة بهذا شغالة بهذا صحافة اي انت كولن انت سو اساستي انت اقبش وحو دم حاليا همبولي ان ليه ان شاء الله وحن رجينينا تي ان كعانا مالني دي قنعصيادينا لغو فالي ان اي نغطي شاء مقعي قوة عفتاح حسن عبد الله وحن كم يدها دلنيارة يومد دوبلي جبلان وحن هل كان سيكال يلابا انو سو دوينينا تلفزيون كعصوبة كسو كردي هودا كدي قيان هان انو دلنيارة هان ادي ادي انو سو دوينينا waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ka qabta. Magacayga waa Maxamed Amiin. Waxaan soo dhaweynayaa televishinka Wamo ee ku soo biiray minnada saxaafadda. Waxaan rajaynaynaa inay noo soo gudbin doonto waxyaabo badan oo bulshada waxtar u leh sida wararka iyo wax walba oo dunida dafaa kala socon leena mar kale hanbali hanbali. Magacayga waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaan ka mid ahay dhalinta yacni dhalinyarada ku nool magaalada Dhoobley. Waxaan ku soo dhaweynayaa ama waxaydii aan ku faraxsanahay maanta inaan ku soo dhaweeyay magaalada Dhoobley televishinka Wamo television. Run ahaantii waa wax aad loo bogaadiyay oo maxay ahayday waan ugu farxay in anaga maxay ahayday magaalada in waxyaalo horumar yacni horumarkeeda dhisaya in la keeno. Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa waaye Cabdullaahi Xuseen, ka mid ah dhalinyarada degmada Dhoobley. Waxaan soo dhaweynaa TV-ga Wamo, waxaan leeyahay ku soo dhawaada magaalada Hambalya Hambalya. Ilaahay baa mahadda iskale. Annagoo ku dhaqan shacabka degmada Dhoobley, waxaan aad iyo aad u jecelahay horumarka iyo waxyaabaha faraha badan ee ka sii siyaadahaya mar walba degmada Dhoobley, iyadoo hadda uu nagu soo biiray TV-ga Wamo. Aad baan u soo dhaweynaynaa TV-yada iyo warbaahinta iyo maaragtay waxyaabaha bulshada dan u ah inay nagu soo kordhaan. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin ama bacd. Awalan ilaahay subxaanah wa tacaala waa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa TV-ga Wamo, TV-ga waan salaamayaa iyo dadka daadihinaya TV-ga.